warsaxaafadeedka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland ayaa ugu horeyn soo dhaweysay go'aankii uu Rooble ka qaatay maaraynta kiiska Egreen Tahliil oo la sheegay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, Jubbaland ayaa ra'iisul wasaaraha ku bogaadisay shaqo joojinta uu Fahad Yaasin ku sameeyey, kaasi oo khilaaf ka dhex dhaliyey Filla Soomaaliya. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaruhu ee kaga jawaabay codsigii isdaba jooga ahaa ee ka imaanayay qoyska, qaraabada iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd. Sargaal Egreen Tahliil ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Warsaxaafadeedka ay soo saareen Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan amniga doorashooyinka iyo qorshayaasha amniga dalka uu mas-uul ka yahay ra'iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa madaxweynaha ku eedeysay inay qarannimada ay kala weyn tahay saaxiibtinimada iyo danaha gaarka ah sida ay hadalka u dhigtay. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si buuxda ugu bidaamiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dunida in shaqsi uu ka weyn yahay qaranka Soomaaliyeed dulmi iyo cadaalad daraba uu garab buuxda u yahay ayaa mar kale lagu yiri qoraalkaasi. ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa loogu baaqay hay-adda amniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay raacaan awaamirta ra'iisul wasaare Rooble. Jubbaland waa maamulkii ugu horeeyey ee war ka soo saara xiisadda siyaasadeed ee ka qaraxday Filla Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay shaqo joojinta agaasimihiinisa. Nuur Muxuuddin Cali, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub marka la dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4 gees.